iyada oo maalmo kooban ay naga xigto waqtigu bilaabmayay ololaha doorashada 2017 ayaa waxa xisbiga muxaafidka ah kulmiye gudidiisa kampaynka ee u qaabilsan gobolka Saaxil ee saaka xafiisyo tiraban ka fureen magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil badda xariiqda jarkani ayaa waxa si weyn uga dhaxmiday gudida ololaha oo ay ugu horeeyso marwarooda Axmed Yaasin Cali Qaran iyo walimana xubno tira badan oo kale xaafadan waa xaafadii madaniga ahayd ee ilbaxnimada ee udgoonka ee quruxda ee xariirta ee carabta iyo hindida iyo soomaalida islixtaala waa tan ku dhashay ku koray tamartoodaanu aragnaa sida ay isugu soo baxeen baanu aragnaa waa xaafadaha uu xisbiga kulmiye ku dhisan yahay dayna dadweynaha sharafta leh ee iyagu sabaabulay ee xafiiskoodii gogladay ee xafiiskoodii rinjiyeeyay ee furay haddaanu nahay gudida kampaynka ama gudida ololaha ee xisbiga heer qaran aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa waa mahadsan tihiin sida wanaagsan ee ay isuu soo abaabusheen ee xisbiga oo ugu shaqaynaysaan iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi Alamiin dhammaan waxaan salaamayaa baabulooyinkan isoo abaabulay reer kulmiye waxaanu maraynaa xafiiskii toddobaad ee aynu xarig ka jira saaka ee degmada Wadajir dhammaantiin aad iyo aad baan u faraxsanahay xafiiska aan ugu soo wareejiseen STSNSna waxa ka hadlay oo xarig ka jirkani ku weheelinayay xoghayaha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ee gobolka Saaxil Cumar Xuxule baan dadkii halkaasii ka hadlayna waxa ay soo dhaweeyeen dadkani mutadawiciinta ee maanta xafiisyadani ugu deeqay xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye oo ah gurigii xisbiga kulmiye ee tobnaad ee saaka aanu ka jirna xariga waxaanu leenahay tababushaha noocaas ah ee maalin walba loogu howlan yahay in guryaha xadhkaha laga jaro oo ururada iyo dhallinyarada iyo haweenkaba walaalayaal waxaan idiin sheegayaa marka hore horta Muuse Biixi Cabdi waa nin aan taariikhdiisa hore markaynaan ka sheekeen waxa weeyaan waa ninka ku suntan ciidamada biliiska ee amniga jamhuuriyadda Soomaaliland 300 ee askari ee ugu horreeyey ninkii wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi Cabdi buha kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay oo soo dhaweeyay xariiqda jarkani oo xisbiga muxaafidka ah kulmiye u sameeyay maanta dadka iyagu xafiisyadaasi furanayay oo kala duwan ahna naas carab wal carab maxay muwaadiniin fi daakhal berbera jamhuuriyadda ardh soomaal awaa jamhuuriyadda ardh soomaal nisharaf kulmiye unishajjuco bikulli quwatna wakulli nafuusna iyo degmadaba ku soo dhawaada xafiiska beesha carabta iyo hindida ee kulmiye ee degmada Berbera anigu aan haaran warsaalin balaadhaadaa reer Berbera anahay yemeniyad baan ahay waa xafiiskan waxa loo furay beesha hindida iyo carabtaba waxay sanadkan muujinayaan carabta iyo hindidaba inay Muuse Biixi Cabdi yihiin kabacdi gurigan anigu arigay sabab la ciimay tirin qarash karo dhanana bixiyay gurigana xusbiga ugu deeqay waanu garab taagannay cududiyo maskaxiya cudba mahadnaqayaa guddida kampaynka degmadana waa mahadnaqayaa xisbiga laftarkiisa waa mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cige telefishinka caalamiga ee Saab TV magaalada Berbera.